booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha waddanka Eritrea Sayid Afwerki wafdiga uu hoggaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa muujinaysa horumarka uu sameynayo xiriirka cusub ee mar kale labada dal dhexmaray. Markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde, madaxweynaha Eritrea iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas'uul ka tirsan dowladda, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo garaacaya asaanta calamada labada dalna ay salaan ka gudoomeen labada madaxweyne. wafdiga ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada iyadoo waddada isku xirta madaxtooyada iyo garoonka ee Maka Al-Mukarrama ay soo buux dhaafiyeen dadweyne watay boorar iyo calaamada labada dal, kuwaas oo ku dhawaaqaya ereyo soo dhaweyna. Labada madaxweyne ayaa markii ay soo gaareen madaxtooyada waxay kulan ku wada qaateen xafiiska madaxtooyada qaranka. Booqashada madaxweynaha waddanka Eritrea oo qaadan doonta muddo laba maalin ayaa waxaa qayb ka ah wadahadallo dhexmari doona labada madaxweyne, kuwaas oo ku qotoma xiriirka iyo danaha labadan dal. 28-kii Juulaay ee sanadkan ayuu madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa booqashadiisi ugu horreysay ku tagay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaas oo si weyn loogu soo dhameeyey, taas oo daahfur u ahayd xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee mar kale dhexmaraya labada dal Soomaaliya iyo Eritrea. Cali Baashe Cabdullaahi, garoonka diyaaradaha Muqdisho.